magaalada burc maanta waxa si rasmi ah xaliga looga jiray sariibad ganacsi oo laga hirgeliyay magaalada burc ee xarunta gobolka Tugdhar gaar ahaan degmada maxamed cali ee magaalada burc sariibadan oo ka koobnaan doonta qaybaha kala duwan ee baahiyaha bulshada ayaa waxa laga hirgeliyay gudaha saylada xoolaha ee magaalada burc ugu horeyntii waxa munaasabadii xaliga lagaga jiray sariibadaasi oo goobjoog ahaa maayirka degmada burc xogayaha fulinta iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda dhistay sariibadaasi annagoo ah shirkaddii dhistay suuqa saylada shaqadii aan dhameynay waxaan ku wareejinaynaa maamulka dawladda hoose ee degmada burc suuqan waa suuqii labaad maxamed cali wuxuu ka kooban yahay suuqana qaybtii hilibka qaybtii khudaarta qaybtii caanaha qaybtii kabatolaha oo kabaya waxaas lagu talayay qaybtii tumaalada iyo maradii kala duwanaa haday dukaano noqotay hadday bacadlayaal iyo dawaarlayaal iyo waxay noqotay insha allahu tacaala geesta kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco iyo maayirka degmada burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay dadweynaha xaafadda u soo jeediyeen in si hagaagsan looga faa'iidaysto sariibadani isla markaasna la ilaaliyo nadaafadda cuntada laga iibinayo ummadda alxamdulilah waxtar weyn maanta soo kordhay weeye magaalada burcana waa magaalo madaxdii labaad ee jamhuuriyadda somalilan insha allahu tacaala annagana waxaa naga go'an inaanu waxqabadka degmada burco sii labalaabno waxaa kaleoo halka laga heli doonaa suuqa shaqaalayn badan suuqan waxaan isleenahay ha ka faa'iidaysteen dadka ku nool xaafaddan maxamed cali siiba qaybta saylada iyo agaarkee waxaan ugu talagalay dadka bacadka wax ku iibsanaya inay halkan harka soo galaano halkan wax ku iibsadaan waxaanu la socodsiinaynaa meesha nadaafadeeda in la ilaaliyo annaguna waa la ilaalin doonaa shaqaale ilaaliya iman doona waa lala shaqayn doonaa aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin suuqii kasta ee furmaa ee wuxuu inoo soo kordhinaya muxuu ahaay shaqaabuur buu inoo soo kordhinayaa bilic buu soo kordhinayaa ogolaanna mayno qof dambe markaan halkan imika samaynay bacadkan wax ku iibiya la ogolaan maayo waa inay gudaha soo galaan halkan wax ku iibiyaan suuqani qaybo badan buu ka kooban yahay qaybta imikaanu joogno oo ah tii caanaha iyo khudradda qaybtaa inaga horeysa oo ah maaragtay tii hilibka halkii tumaalaha dadka birta tumaa ay fadhiisan lahaayeen kabatolayaashu meeshay fadhiisan lahaayeen towladadii iyo suuliyadii oo intaa dheer waxaa kaloo ay leeyihiin bakhaaro ilaa 15 bakhaar meelahaas bamnoyn mise 16 ku meersan ayay leedahay waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda sokoko oo qorshahan qandaraaskeedii aanu siinay oo si fiican fiicanna u dhammaystirtay ugu dambeyntii maayirka degmada burc ayaa si rasmi xadhigga uga jiray sariibadaasi oo wax weyn ka soo kordhin doonta bulshada xaafadda degmada maxamed cali waa khaalid bakayle fogaanaraga xorta star tv burco